waa aroornimo hore waxa uu isu diyaarinayaa tigitaanka dugsiga wax ka barto ku yaala magaalada Burco. Maxamed Ismaaciil Saleeban waa wiil dhalinyaro ah, kadib xanuun haleelay isagoo oo yar ayaa waxaa go'ay baabucooyinka gacmaha iyo addimada, naafanimaduse kama weecin rabitaankiisa nolosha. Waxaan ahay wiil naafa ah oo afarta waxyood maxay ahayday go'an yihiin. Markii aan isarkay inaan naafa ahay, ismaan oran maxay ahayday naafa ayaatay. Qofka hadduu qalbiga ka naafoobana maxay ahayday waa naafo, laakiin iskuma arkaanu inaan naafa ahay. Imika waxaan dhigtaa dugsiga sare ee Sheikh Bashir Secondary School, waxaan ku jiraa fasalkii labaad ee dugsiga. Igimay hor istaagan maxay ahayday naafanimadaydaas inaan maxay ahayday waxbarashadayda ama inaan wax noqdo. Anigoo hal sano jira ayuu xanuunu ku dhacay afarta waxyood, kadibna way iyagaa go'ay oo dhakhtarka berbera ay ku go'een. Markaa waxaan ahaa hal sano ayaan ku qiyaasay anugu sidaan waalidku igu sheegay. Maalin walba waxa uu ka yimaadaa xaafaddan oo lagu magacaabo Cali Xuseen, isla markaasina u jirta dugsiga oo dhigto masaafo dhan 5 kilomitir. Xaafadda aan joogay iyo maxay ahayd inta magaalada iyo iskuulka waxay isku jiraan 5 kilomitir 5 kilomitir. Mar waxaa dhacday maxay ahayday inaan sii lugeeyo aan soo lugeeyo, waxaan u samaynaysaa in gaadh lahaa hamigeeyo higsigeeyo himiladayda. Dadkii horta caqabad baa kaaga imanaysaa, xaggii waxbarashada caqabad baa kaaga imanaysaa. Dhinac kastoo aad ka egto markaad qofkii naafo yahay caqabad ayaa kaaga imanaysaa. Bulshadii maxayday way ku aflagaadinayaan, qaar way kusoo dhaweynayaan, qaar maxay ahayday waa iskolba sibay kula dhaqmayaan. Iyagu waxbarashadii maxay ahayd kale hadday kaa fogtay dee ma gaadhi kartid adigu haddaad wax ku gaadhnaydahayn. Sidaan ahay aanu markan isarkay ismaan oran adu sidan ayaa tahay maxay ahayday waxaan isdhihi dadba kaasii liita, intii kaasii liidata waxaad tari karto, waa inaad adugu u qabataa